سند داوودي ال كوسو دواده ورك هبين راديو يو تي في جستي وحنا هي ابوكر علي عداوي خطبتان ايدين كوغو هيدنا وها كاميدا هي ده دستورك اه هرشبيله او مدخيلود كودا لغا دغاي شان سنه خدبانو كتيرسن بارلمان كا سوماليا او ولا كموجي كفسيدا كدعه مغالده موديشو غودوميها محكمه درعفان كا غوبل كا بنادر او شاعيي ان محكمتها دغموين كا غوبل كا لو ديسايو خارومو او غار اه madaxweynaha ku xigeenka galmudug oo shaaciyay in ay korortay miisaaniyadda galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gudoomiyay shir looga hadlayo amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle beeraleyda gobolka Bakool oo xaalad adag wajahaya xilli uu ayaxu ka baabiyay dalagyadii ay beerteen iyo maamulka gobolka Gedo oo kormeer ugu tagay ciidamo ilaalinaya xuduuda uu dalkeena uu la wadaago Kenya khudbadaasi iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan saaxiibyal warka habeen ee raadiyaha UTV City u diyaar garoobay asigii oo faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyal aynu ku bilaawno sida hordhac warka aad ku daawaneysiin ba hay'adaha dastuurka ah ee Hirshabeelle ayaa mudaxiladkoodii waxaa laga dhigay shan sano Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta ka qabsomay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe ahna xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdi Xakiin Luqmaan Haaji Maxamed oo uu heliyo gudoomiye ku xigeenka labaad Mahad Xasan Uusmaan waxana ajendaha kulanka uu ahaa u codaynta wax ka bedelka mudduxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maadaama ay xildhibaanada wax ka bedel ku sameeyeen qodobada 33 iyo 50 ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya muddo korinta baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle intaasi kadib waxaa loo codeeyay ajendaha iyadoona kulanka xildhibaanada ku sugnaa ay gaarayeen ilaa 76 ayaa ogolaatay saddex kamid ah waa ay diideen halna waa uu ka aamusay sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Xakiin Luqmaan Haaji Maxamed waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii xildhibaanada halka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70 qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadiisa inay noqonayso shan sano waxaa ogolaaday 66 xildhibaan in ay mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ay noqoto shan sano waxaa diiday saddex xildhibaan waxaa ka aamusay hal xildhibaan sidaaba waxayna ku tahay ansax oo mudaxileedka hay'adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo shan sano ah kulankeenana wuu xiran yahay asalaamu calaykum iyadoo hore mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle uu ahaa 4 sano ayaa haddana waxaa laga dhigay 5 sano Cumar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay kufsiyada ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa warbixintan soo koobaya xildhibaanad Canab Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaacisay in isurtaag lagu sameeyay sharci ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya loogana gaashaaman lahaa kufsiyada ka dhanka ah gabdhaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka dhaca xildhibaanad Canab ayaa shaacisay in gabdhaha qaarkood loogu galmoodo lagana duubo muuqaalo maroban lagu yeero hoteelada magaalada si loo sameeyo wax ka baxsan diinta Islaamka haddii ay diidaana lagu baahin doono baraha bulshada waa sida hadalku u dhigtay xildhibaanada wixii ka dhacay hargeysa wixii ka dhacay burca wixii ka dhacay xamar wixii ka dhacay 18 qolo Soomaali
meelan ka dhaan Soomaaliya dibadda lagu soo dhana waxaas shuruuc loo baahan yahay shuruucdi hore ee ay magdhi baahan yahaysanay iyo ka iyo tii Ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo dejiyay shuruucdeedii hore kuma jirin gabdho inta la qabsado haddana filim laga duubay oo baraha bulshada la leeyahay hadaan caawin iman oo soo baraha soo dhigaya waxa aan hayno Ilaahay baa og waa la wadaagnay ragga Soomaaliyeed ee aan leedahay waxay u doodaan xuquuqda waxaan la wadaagnay mooshinaankeena ilaa 47 xildhibaan waan ku keenay mooshino oo aanu nidi waa in sharcigan la meel mariya waan ragga Soomaaliyeed cagteed naga saareen maxamuud aacad raadiyaha telefishinka city jawhar gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir ayaa shaaciyay in maxkamadaha degmooyinka loo dhisayo xarumo u gaar ah zakariya usmaan cabdi zaki loof ayaa warbixintan soo koobaya gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa shaaciyay in la dhameystiro doono dhismaha maxkamadda degmada wadajir ee gobolka banaadir garyaqaan cabdixakiin maxamed xasan ayaa shaaciyay in haddii la dhameystiro dhismaha maxkamaddani ayaa sheegay inay u gudbi doonaan qaybaha kale ee degmooyinka gobolka kormeer ku sameeyay dhammaan xafiisyada iyo qaybaha kala duwan oo dhismuhu ku kooban yahay kambanigii dhismaha aan kula ballannay waan u hambalyeynaynaa hawshiisa sida quruxda badan la u gutay iyo injineeradii waxaa muuqata in si qurux badan oo howlkarnimo ay hawsha u socoto waxaan ku qanacsanahay sida wanaagsan hawsha loo qabtay waxaan rajaynaynaa dhowaan hadduu alla idmo January intaysan dhammaanin in xaruntii maxkamadda oo dhismaheedii loo dhammaystiray qalabkeedii loo dhammaystiray inay ku shaqo bilaabi doonaan waxaan rajaynaynaa in maxkamadda degmada wadajir ay noqoto hormuudka maxkamadaha gobolka banaadir maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir haddii aan ku guuleysano dhismaha maxkamaddan waxaan rajaynaynaa inaan bilowno dhowr maxkamadood oo kale hadduu alla idmo gudoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in maxkamadda degmada wadajir ay tahay maxkamadda keliya ee leh xarun ayada gaar u ah isagoona intaasi raaciyay in ay maxkamadaha kale in uu ka saacidi doono in ay helaan xarumo ayaga gooni u ah hadduu waqtigu ugu sameeyo inaan maxkamadaha degmooyinka aan ka saacido xarumo ay leeyihiin maxkamadda degmada wadajir waa maxkamadda keliya ee leh xarun ay iyadu leedahay oo ay ku shaqeyso 17 maxkamadood oo kale 16 maxkamadood oo kale ma lahan meelo iyo xarumo ay ku shaqeeyaan oo ayagu leeyihiin intooda badan waxay dhex degayhiin saldhigyo iyo degmooyin marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu alla idmo in loo helo xarumo ayagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu alla idmo zakariya usmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaciyay inay korortay miisaaniyadda dowlad goboleedka galmudug maxamuud cali cumar daacad warbixintan mar kale soo kooba madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid oo ka hadlaya kulan looga doodaya arrimaha maaliyadda galmudug ayaa sheegay in dakhliga soo galay galmudug uu kordhay marka la barbar dhigo xukuumaddii ka horreysay tan iyo hadda ay hogaaminayaan qoorqoor iyo ciid jaanidan miisaaniyaddii ka horreysay waxaan filayaa inay ahayd 17 markaan annagu ugu nimid systemkan aan la wareegnay miisaaniyadda ka horreysay waxay ahayd 8 milyan saan filay marka halkaa waxaa ka muuqda kor u kac fiican waxaana ku ammaanayaa hay-adaha kala duwan ee galmudug shaqada fiican ay qabteen muddadii koobnayd aan joognay 10 bilood ahayd waxaan leeyahay halkaa laga sii wado run ahaantii wasaaraduhu waxay la dhibaataysan yihiin budgetkii si rasmi ah looma gaarsiin waxaad arkaysaa wasaarad shaqaalaheedu aysan mushaar qaadan buuggii ay wax ku qoran lahaayeen iyo mataqaana printerkii iyo kombyuutarkii aanan haysan kuraastii aysan u dhammaystirnayn agabkii kaleoo ay ku shaqayn lahaayeen aysan u dhammaystirnayn haddii aysan wasaaradihii shaqayn oo baahida wasaaradaha aan wax laga qabanna dee systemku ma fadhiisanayo mudane wasiir marka dooda ugu muhiimsan inay noqoto wasaarad walba budgetka loo qoro inay hesho si howl maalmeedkeeda ay ku fuliso hadalka madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa ku soo beegmaya xil wasaaradda maaliyadda galmudug ay ku hoolan tahay diyaarinta miisaaniyad ee sanadka 2020 kaas oo gundhig u ah hanaanka maaliyadeed oo hufan galmudug ay hesho maxamuud aacad raadiya telefishinka city jawhar madaxweynka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen guudlaabe ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulka hirshabeelle cumar guuxu warbixintan mar kale soo koobo magaalada jawhar ee xaruntan gobolka shabeellada dhexe aana xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan hirshabeelle
shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxana ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle sida taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgalada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolada Hirshabeelle ay ka kooban tahay ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe sidoo kale madaxweynuhu ayaa waxa laamaha amniga uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta shacabka ay la leeyihiin saraakiisha iyo ciidamada ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa si hayaal wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midka amniga Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar beeraleyda ku dhaqan gobolka Bakool ayaa wajahaya xaalad adag xilli uu ayaxu ka baabiyay dalagyadii ay beerteen Zakariya Cismaan Cabdi Zaki loo farbixintan marka la soo koobo beero kan islaan atari waa to sew walma jiran no aami ayax farabadan oo ku soo degay beerahooda ayay ku soo baraarugeen wax ay sameeyeen ayay garan waayeen ma jira wax lagu la dagaalamo oo aan ka ahayn shidada dab garaacida gurbaanka iyo gemida warafka si ay ugu badbaadiyaan qaar ka mid ah dalaga u beeran oo aysan awoodin in ay gabi ahaan badbaadiyaan qaar ka mid ah beeraleyda ayaa sheegay wax sanadan ay ku soo daalayeen aysan waxba ka badbaadin waxa ay baaq u direen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligani mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay iyo hay'adaha kale ee bixiya wax loogu hortago anyaxa beero kan islaan atari waa to sew walma jiran no aami madituumila masaayko in xaaladda talatuna tirooda tangaw ebru wal qiyaal male ebru may laraysa hanbal inaad shalay ida tan walaan sanin di teegni lo daa ilaahay ni abdala ila masna dhangan ni teegni walaay beero noo ninka baheen no daa noo aami ilaahay maashi walaay baabarti tiini na gobtan ana fuulo ay baabarti ni wal bugo hay dabkaasan haaysada ilaahay maashi kulli aad saadan shalay suru gudu suru na suru na saadan ni le suru ni walaa sa ilaahay ni anta ha maha dabkaasa jare wax walba oo aan anagu arno karaanka naga waan dadaalay oo dab waan ku shidnay xamada waan kasay loo soo qaatay maartii saaso kale ilaa hadirtan beer waan ka kicin laan ilaa hadirtan digirti waxa weeye neebar buu ka dhigay ilaydi waa saaso kale masagadi marka dib weyn baan naga haysto beero loo ka habay sal weeli tan hooseena suku duran ma digirti waa sal weeli emi arma iyo ee badalagna hasheegne ay haagan sanadkii hadda ilaa deerti hor deerti beero loo buu ka hay oo maldaha la leeyahay dhaafna hatana sidii weelo hay ilaa 4.5 km ani u saata geeg deganyi oo si ilaahay roob lagu kii waayay ani aad dadka arada rooga beer ka soo tiyo beer tii aan shaan roogna baa wasu la tabay tii la jarro oo arada ka farjinta naga ka dhaw lan wal baay wal ku deeraan aan lahayn deegaan dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka ayaa xilligan wajahaya dhibaatooyin oo anyaha u geystay iyagoona hadda qaarkood lagu wado dadaalo buufin ah Zakariya Cismaan Cabdi Raadiyaha iyo Telefishinka City Jowhar Taliska booliska gobolka Bari ayaa faahfaahiyay shilalkii gaari ee ka dhacay gobolkaasi Maxmuud Daacad warbixintan marka la soo koobo Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxmuud ayaa ka qayb galay daafurka shirka cadaalada oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska xeerariyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxmuud Xasan oo Cismaan Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxmuud ayaa sheegay in mar walba cadaalad ay tahay sheego ugu weyn ee loo baahan yahay in bulshada lagu dhaqo isagoo nagu digay ciidamada inay bulshada ku dhibaateen diriska ciidanka eedu way iska badan yihiin markii la isfiirsho eedu waxba tarimayso eedles eedu waxba tarimayso laakiin waxa la doonayaa dalkan dad kale u dhalan maayo meeqaamka qof walba uu joogaa laga doonayaa cadaalad inuu ku muujiyo qof kasta meeqaam buu joogaa shaqadu qabanaya askariga loo dirayo iyo taliye unuga meeqaam buu ku yeelanaya qof kasta oo la soo qabto ama la xirayo helal wuxuu yahay 48 saac waa sida sharciga waa sax
لكن وح قبل كان كوبا نهير عليه وقبل هذا كله وكذا دوينها كوش شيء قبل كان وابلارين يهي وكيسس بدن يهي ودعوة بدن يهي وأرجع حساب بدن يهي وداعش بدن يهي وحيا أنا بدن بايس صارن قبل هذا كله وح كوس عركته حكو قيمين حكو قيمين سببته دعوين كيسة يا كيسس كيسة يا شروده أنتوا لاقي هاي وكل بدين وحنا عيا إن شبابكو وهذا ركتان وحي وجود ما يقال كان يكدا عي إن أو قبل كان نقصو حيا وحنا غنا يقال كان وحنا نقول بدن أو لا تدري له شل قاري ونقول بدين ترافق هذا مركان وحنا جوجنا جدك وقول بدن أو جايز كوسكو داف سوماليا ميرو كي ما دبا مش حكيسو علي سوا حرك دو بيدبا كصبحه دو بلغوينا كصبحه هدو حمر كصبحه هدو هرجيسا كصبحه هدو حوي كودا كصبحه انا فدي هدو كصبحه هل كان بو حركه قالا انت اسو غايده ميري سو يماده وا غره كدخير علي شلكه كا ايمان كرا يو مده سو ايمان كدا يو ديباتاده كدي كرا iyadoo taas ay dariir tahay in aysan taraafikadu haysan tasiiraadkii iyo waxay ku tagi lahayd waxay meesha ku gaari lahayd masuuliyadda ay ku qaadi lahayd wax laga yaa ninka taraafikada gaarigu meesha ku tagay inuu san haysan wax laga yaa mootadu inaysan shidaal u lahayn wax laga dad inuu ku jiifo wax laga yaa meeshii laga qaylinayo leeyahay soo gaaroy haddana wax ku tagi lahaa ma hayso iyada ayaa qaaday yaa masuuliyadda qaadanay arimaha soo dhan waxay tilmaamayaan inay masuuliyadu kala sarreyso muddo meesha leedahay laakiin iyadu ay saa tahay kama gaabiyaan inay shaqadooda gutaan wixii karaamkooda inay gutaan laakiin iyagana cadaalada laga rabaa iyadoo karaamkaaga gudanayso waajibkuna ku saaran yahay waxaan rabnaa marka waxyaalaha xilaaliyuhu hadda oo tilmaamay oo qof kasta laga doonayo ama tariya sadig ama baari ama CID ama tariya sare waa sax waxa laga rabaa inuu helo 24 ka saac 48 saac inuu helo qofkaas maxkamada inaa wasoo jarto inuu helo waqtiga ku haboon oo baari sadheeriste waxa gobolka ku badan waa suuragal inay dhacdo mararka qaybtood ma beeninayo qof aan helin mid korors inuu sariyada ku xireeyo way dhacda sababta waxa keenaya waxa la soo qabanayaa 10 qof ama 20 qof ama bahalkii laba shabaab qiranaya ama saddex ama 11 bi qiranaya dadka isku meel baa laga soo qabtay isku aag baa laga soo qabtay waxa la hayaa baaris dheer hal mariyo shaki baa meesha imanaya waqti baa ku qaadanaysa waxa dhici kara inuu asbuucii ka dhamaaday uu soo qaatay ama labadii asbuuc hadhow haddana baaris dib ugu celiyo waqti qaato marka mararka qaybtood waa dhacdaa laakiin waa arin la isaga digayo sida xeerariyu sheegay kiisaska jidsoonaha ah oo laga rabo hordhaca iyo xeerlaaliyaha inuu ugu lifaaqan yahay aad bay muhiim u tahay sababta sharciyada inaan dabaqno inaga leena ka rabaa qof walba wuxuu mas-uuliyadda u qaaday inuu oo loogu dhiibay shaqada tan inuu isagu dabaqo cadaaladdana u dhawaado haddaan waxa la yiraahdaa cadaalad waa sidii deera kale yaa haddaadan cadaaladda adigu qalbadaada aysan ku jirin ilaahay ka cabsan qofna kuma keeni karo tariyaan ku keeni karin xeeraariyaan ku keeni karin adigaa lagaa doonayaa inaad shaqsiyan adigu niyadaada ka goysho waxaan leeyahay laaliye aad iyo aad u mahadsan tahay arrintan muhiim badan bay u baahan yihiin haddii saan roo sheegana dhisidda iyo maaraynta waxa laga rabaa mas-uuliyiinta sare haddii qofka sa lagu maareeyo shaqadiisa oo tabar lagu geliyo oo lagu kontaroolo waxaan u maleynayaa jidka saxda waa la qaadaa ma laga leexanayo haddaan ka soo qaado kiisaskii dhacay sanadka iyo sanadkii hore aan kuu soo qabto xeelaaliye gobolka bari waxaa ka dhacay sanadkii hore kiisasku noocay yihiinba 3545 baa sanadkii 2019 ka dhacay sanadka hadda la joogo oo 2020 2020 2600
iyo lixdan baa ka dhacay dibdiga u dhaxay waa garan ka dhaan waa juhdi la geliyay iyo shaqo la qabtay iyo ammaan la sugay iyo wax lix maray weeye way dhacayaan shilalku laakiin haddii awoodda la saaro in ammaanka la sugo waxa dhacaya way yaraanayaan oo falalka u badan laga hortegaayo waa argagixiso weeye maaha waxa weeye tuug maaha waxa weeye gaari dhacay maaha waxa weeye qof qof deyn ku leh oo dakhray ama nabar xulis u geystay maamulka gobolka gedow ayaa kormeer ugu tagay ciidamo ilaalinaya xuduudda uu dalkeenna uu la wadaago dowladda kenya zakariya cusmaan cabdi zaki loof ayaa warbixintan marka la soo koobaya gudoomiyaha gobolka gedo iyo mas-uuliin ka tirsan gobolkaasi ayaa kormeeray fariisimada ciidamada dowladda soomaaliya ay kaga sugan yihiin gobolka gedo gaar ahaan deegaanada xuduud kala leh waddanka kenya oo ay hadda xiisad nagala dhexayso cusmaan nuur xaaji macalimo ayaa ku dhiirigeliyey ciidamadan inay u taagan yihiin difaaca qaranka soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida ummadda soomaaliyeed waxaana dhanka kale uu ciidamada kula dardaarmay in ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda waxaad u dhimanaysaan ciiddiinnii waxaad u dhimanaysaan calankiinnii aad baa lankugu faraxsan yahay runtii markaad deegaanka halkaad ka soo degayseen bulshada kayradeeda waad arkayseen aad baa laidiin jeclaa waxaan diyaar u nahay insha allahu inaan idinku garab dhimanna waxaan diyaar u nahay inaan qoraxda idinla taagnaana waan kiiga horreyn hortiina qoraxda taagnaani marka insha allahu tacaala waa idiin mahadcelinaa dhammaantiin waad ku dalleeci doontaan oo darajaad ku yeelan doontaan dowladdiinna waa idinkaga warqabtaa shacabkiina soomaaliyeed iyo dhulkiinna iyo xuduudihiina difaaca amar uma qabna inaan xuduud kale ku xadgudubna laakiin waxaan ilaashanayna waa xuduudaha annaga aan leenahay xuduudaha annaga aan leenahay cidda kusoo xadgudubta waxaa qasab ah inaan iska dhicin haddii la raali ka noqdo diyaar ma u tihin xuduudaha annaga inaan difaacna diyaar ma u tihin aad iyo aad a umaadsantihin dhammaantiin dowladdiinnana waa idin garab taagan tahay shacabkiinana waa idin garab taagan yahay adinkana insha allahu dhulkiina iyo maxaan ku rahda calankiina udhinta zakariya cusmaan cabdi raadiyaha iyo telefishinka city jawhar gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga maahir tawakal warbixintana soo koobo gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud cumar finish ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee gobolka kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka iyo dhammaan gudoomiye ku-xigeenada 17 degme ee gobolka banaadir arrimaha ku saabsan amniga alxamdulilah waa fiican yahay amniga laakiin haddana waa fiican yahay inta la yidhaahay aan la isdhiganay aad ha looga sii shaqeeyo oo gudoomiyaha degmadu waa howlo badan yahay howlo badana u yaalla sababta loo qeybiyey shaqadiinnana waxaa loola jeedaa in howl walba ay noqoto howl looga hooseeyo cidda uga hooseysa oo ay sii waddo ayaa loola jeedaa sidaas darteed cidda amniga qaabishan waxaa laga rabaa inayan isdhigan oo ayan dhihin amnigii waa okay waa noo fiican yahay sidaa darteed waa iska jiifanayna waad ogtihiin gubasho badanaa dhacda magaalada hadda habeen saddexaad waxaa gubtay suuqa madiino oo gubasho weyn way ka dhacday waxaa mar sii horreysa gubtay meeshaa galmudug la yidhaaha suuqeeda ayaa isaguna sidoo kale gubtay gubashada guryuhuna tiraba male maalinba intaasoo guri ayaa gubata gubashadaanu maxay ka timaadaa waa su-aal taagan ayadana kule xalkeeda waa gaari doonaa laakiin dhibaatada hadda taagan ayay ka mid tahay marka wixii gurigaaga gubaya oo hantidaada iyo naftaada baabi'inaya waa amni daro marka haddii uu yahay yacni masiibadaasu mid min allaahi ah oo xag allah ka timid iyo haddii ay tahay mid aadana keenayba yacni masiibooyinkaas ayaa mas-uul si gaara u ugaya qofka amniga ka shaqeeya waxaan rabaa marka in lasii labalaabo oo yacni dadaalka oo aan marna lays dhigan ayaa laga rabaa muqdisho oo ah caasimada dalka ayaa xilligan waxaa ka socda howlaha dib u soo celinta bilicda caasimada dalka
oo meelo qaar kood xilligan lagu dhisayo wada shaqeyn bulsho isxilqaan. Maahir Cabdi Isxaaq, raadiyaha ETV City, magaalada Jowhar. Guud ahaan warbixintaasi ayaa ugu dambeysay saaxiibyaal warka habeenay raadiyaha ETV City oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa warkaan idinla socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaaba ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada quruxda badan ee daawanaysaan waa farsamayaqaanka farta xiran waa Maxamuud Daacad. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkaan kiisa xigana waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno.